ساند عيدان او هو انت مقالد اللاسعان او دايلي اضحاي ايي قبطاي هايد دا سردون كاي اجموريا دا سومالي لان وحنا اي سو قارسي سي حلوفة دا باريغا سول خساري بالاران وان اي فلانين ما داما ومددي سند كا احايد اي كسو هور جيدين سومالي لان عيدما دا قلب كسيدان ديرير تاكولا جيرين اي سي فضودكو هيلي جيرين adeegada u soo mara dhinaca Soomaaliland sida oo kale ay ku lahaayeen sirdoon leexsan oo magaalo kasta uga soo warama waxa ka socda tan iyo intii uu wax ka bedelka ku sameeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi adeega xuraanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay hay'adani qaadaysa guulo wax ku ool ah kuwaasi oo soo gabagabeeyay cadawgii ka dhex qulaabanayay waddanka gudihiisa warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa sanadii ugu cuslayd oo u socotay magaalada Laascaanood hase yeeshee ay gacanta ku dhigeen laamaha amaanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland huwanta magaalada Laascaanood iyo xulufada bariga Sool oo aan lahayn meel ay ka qoodiyaan maleeshiyaadka ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa muddo sanado oo ay dirirka folka fool ciidamada Soomaaliland isku hor fadhiyeen waxa ay si fudud u heli jireen ساند اي اديگيادا kale اي او باهنا ايين كواسي او كايمان جريدين عسوماني لان تاسنا وحا اي او فضو داي ساي جبهدان اينا اي سي جرتو ما داما او اي لا اي حد مقالة اللاسعان او دي حارون تا قبل قصول قعان تا كوهايسو هسي اي شايس بدل وين اي دعاي تان اي يوم مركي او مدحوين موسى بيحي عبدي وحكا بدل كسمي اي هايد دا سردون كا اي كموريا دا سوماني لان تاسي او لو مقعابي تاليا عصوب اياد او انتي او حيلك هيينا اي كو طلابسة تاي قولا وحكوالا او اي كو وقارسان اي سعاد اوغا جموريا دا سومالي لان وحنا اي قاد اي تلابو ينسامين ليه او ترابضان وقود دنباين نحارون تا قبل کا توق ليري برعو ايا وحا اي كو قابا تاي سانا ترابضان دريسي داوو ينو سعودي هو انتا مقالا دا لاسعانود او سيدي عادة دا وحيد اي جبهدني دوني سي اينا اي سينا بدقليا او كو تاقان hase yeeshee xuraanka Soomaaliland oo isbedelay laamaha amaanka oo iskaashanaya ayaa gacanta ku soo dhigay waxana ay hay'addu shaacisay saanada iyo agabka kale ee la socday hase yeeshee eedaysanayaashii sidii ayaa iyadana ila wareediyay ay warbaahinta xogogaal helaysaa sida ay sheegayaan gacanta lagu dhigay oo ilaa iyo hadda ay baaris ku socota gulaan isteba jooga ah ay gaaraysay hay'adda sirdoonka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ah kuwa soo gabagabeynaya هو انت مقالة اللاسعان وضي حارون تا قبل كسول حوران كي اي كو سميستين قبل دا سومالي لان اي اديگي دي قودين تا اها اي سيدة چوكتا دا اوهي لچرين كواسي او سينة بدقلي اي كو غاري چرين مقالة اللاسعان وضي حارون تا قبل كسول اينا دي بغسو اديگسان چرين عيدان كي قلب كسيدة اي شعب كا جموريا دا سومالي لان تاليو انتي تاليها عصوب لو مقعابي هاية دا تنسردون كي اي جموريا دا سومالي لان ايانا وحا اي تمينيسا habab cajiib ah oo geeska Afrika dhifiya naadir ku ah iyo talaabooyin isdaba joog ah kuwaasi oo horseeday in huwanta ay soo gaarsiiyaan khasaarihii ugu ballaarnaa oo dhinaca xuraanka ah iyo sidoo kale saanadii ugu gudbaysay oo ay si joogto ah gacanta ugu dhigayaan Soomaaliland ayaa u diyaar garoobaysa inay dib ula wareegto magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool saddexdii bilood ee ugu dambeysay iyadoo talaabo talaabo ay guusha sii gaarsiinayso ayaa hay'adda sirdoonkuna ay sii kaabaysaa hawlgalkan ay wadaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland dhinaca kale nayeeli waxa isku hor fadhiya ciidan beeleedka bariga Burco iyo huwanta qayb ka mid ah kaasi oo ay garaadadu ku mintidayaan in la soo gabagabeeyo dirirta iyo colaadda halkaasii ay ka abuureen iyagu hase yeeshee deegaankaasi uu dhag jara qusin waayay oo waqtiga xaadirka ah go'aan ku qaatay inay wax iska celiyaan gulahan ay gaaraysay hay'adda sirdoonka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay la halmaalaan soo xulista xuduudka iyo ciidamada militariga ah inay hawlahoodu si habsami leh u socdaan wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad